بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليه قال يا كحر يوتيوب شانل كي فيس بيج كي يقفل بفيديو وانا قاعد ما كل جنيد لكن ولا ليه قال يا ان شاء الله يوم محمد الله يا عيد مبارك وحنا نقصر وين اسم راجع دي على اليوتيوب شانل دي على الفيس بيج انت ما ولا شيء ده مولال كي سوماليات حديث المركي هو رئيسي اقدر كيس فيديو سكان مقالدين يقولي برام شدين وحكا عصرينا ان شانل كي ان شاء الله دي لامسوا سبسكرايب كريس دو كان بيالك فرط سلانتين الله فين سلانتين وحوا سبسكرايب iyo belka oo furatay insha Allah diilan belka furatay wuxuu ka caawinayaa hadii videos keen wax uu ka caawinayaan ama macnaheedu maxaa la yaad ku xirantaa insha Allah diilan videos oo baan soo dhignaa ku soo dhici doonaan ASMR video ayuu soo dhigay ma daawanaysaa ayuu ku leeyahay si aad salaamid walaal waxaan ka codsanaa video si share garaysan like garaysan sidoo kale comment iyo reebtan haddii aysan wax talo ah ama tusaale ah ama xitaa su'aalaha ay qabtaan insha Allah diilan waxaan isku day doonaa inaan ka jawaabo su'aalihiina biilal kariim ولا ليك يؤدي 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 وحنا نكرر اللي قلنا يا إذا كجر إذا كرر اللي قلنا يا عم إذا كجر اللي قلنا يا إن مدة الدارات وأن رنتي كلام قنين رنتي واحد إنك حدنك إنك يجي من ملعة ما هين وضد بدن يحيل عين اللي رب بدن يوحينا يحيل عين أول فيديو سكي حاجة مرتي إن واتساب كا إن فيسبوك أو حاجة كده على والو يي يعني لها مفهتين لكن واحد وقتها Soomaalida hore ay wuxuu maamaday ibn aadam iswaye ama dad iswaye arin ayaa kala geeyay waxbaan kala geeyay saxaabay iga raali ahaado een runtii waxa isku day doonaa hadii kadib inaan video soo dhigo insha Allah hadii raadmo een intii crankayga ah intii ana wado yeesho insha Allah hadii raadmo video ayaan soo dhigi doonaa waliba muhiim ah aan u arko calaashan ku ugu muhiimsan okay een caawa waxay u kalifinaa video samee runtii ima qorsheysnayn wali ima qorsheysnayn video samee laakiin su'aal waxa jirtay igu soo noqnoqotay oo aan u arkay mid qatar ah inay tahay oo u baahan in asxaabta igu xiran aan kala hadlo ama macnaheedu maxaa la uga faa'iideeyo aad muhiim ah taasoo ah een waxaan aragnay dad muqallasiina oo Nairobi jooga ama Ethiopia jooga oo na dhahaya Canada ayaan idin geynaynaa waxaan idin ku geynaynaa fiisa shaqo ayaan idin ku geynaynaa Canada ayaa tagaysa deganaasho ayaad kaleysaa waad ka shaqaysanaysaa fiisa shaqo ayaa jirta oo aan ku geynaynaa anagu marka su'aashaas lagu weydiiyo ku noqo video ayaan hoos soo dhigi doonaa insha Allah hadii laad fiisooyinka shaqada fiisaha shaqada ku la xiriira hoos ayaan soo dhigi doonaa insha Allah hadii laad linkiga videogaas dib u daawo oo fiiribal waxa aan ka hadlayo iyo waxa ay ku weydiinayaan waxa iska leeyihiin tusaale oo kale fiisa kasta oo Canada lagu yimaado waxaa jira requirements ay jira qofku inuu soo buuxiyo ay tahay waxaan ka hadli jirnay points aan ka hadli jirnay waxbarasho ayaan ka hadli jirnay waxaas oo dhan iyadoon lagaala hadlin ayaa waxa lagu leeyahay waxaan ku keenaynaa Canada lacag aan ka qaadanayna waa ku keenaynaa dowladda Canada een fiisiyaashan structure ay u leeyihiin hab loo raacayo ay u leeyihiin requirements ay u leeyihiin ma iska qaadanaysaa een mid kale waxaan arkay laba qof ayaa wixii soo tiri waxaan la dhahay fiisa maxaa idin saarayna passportkiina insha Allah hadii laan taas waxaad uga qanci doontaan website-ka ee idin geynaya waan idin tusi doonaa een passportka Soomaaliga iyo dowladda Canada meesha ay kala joogaan ayaan idin tusi doonaa insha Allah hadii laan een aan u noqdo fiisihii shaqada ee lagu lahaa Canada ayaan kugu keenayaa haddii qofku yiraahdo fiisaan kaa gadayaa ama macnaha maxaa lahaay waxaan kaa gadayaa NPR-ki ama deganaashihii waddanka Canada oo dhanaan kaa gadayaa ilaan qofku wuxuu kaa gadayaa fiisa bis maaha mugti fiisa macnaha maxaa lahaay inuu Canada lagugu soo dhex tuuro laga tegi maayo ilaa mustaqbal ayaad u baahan tahay fiisayaashu siyaabo kala duwan ayay ku imaan karaan visitor fiiso kala iska dhici kara oo lagu apply garay karaa oo macnaha maxaa lahaay waxaa lagugu samayn karaa waxaan jirin marsiyaan kala jirin waxaan macnaha maxaa lahaay meesha ool ayaa la samayn karaa kadibna fiisa ayaa saas lagugu soo siin karaa oo visitor fiisa visitor fiisa markii lagugu keeno oo Canada lagugu soo dhex tuurana dhibaato ayaad la kulmi kartaa marka iska fiiriya cidda idinla fiisan idinka gadaynaa okay fiisaha shaqada ee waddanka Canada wuxuu leeyahay shuruudo ama requirements uu leeyahay shuruudaha waxaa ka mid a qofku inuu haysto shahaado macnaha maxaa lahaay english inuu haysto oo certificate inuu haysto inuu haysto waxaa ka mid a tusaale oo kale high school inuu haysto inuu macnaha maxaa lahaay khibrad shaqo inuu haysto inuu wuxuu ka shaqeynayo mararka qaar la evaluate gareeyo oo shahaado inta lasoo dira la evaluate gareeyo aduu horta wax isweydii shahaado ma haysataa haddaadanba shahaado haysan qofkaanaytu xaguu ka keena fiisaha requirementigna isagaa kuu buuxiya calashaan ma magacaagii intuu isagu isticmaalay oo documents u sameeyey oo shahaadooyin u sameeyey oo wax walba u sameeyey ayuu isagu fiisa kuu soo helay mase meel gooni ayuu la shaqeeyaa qofka hadduu ku yiraahdo tusaale oo kale
waxaan ahay agent ayaan ahay company hebel agent ayaan ahay oo agent company hebel u shaqeeyay oo dadku u hayraan ahay qofku ku dhigi karaa waa macquul ah agentiga companyga aad u tahay ii sheeg ayaad dhihi kartaa oo aad rabto inaan u shaqeeyo barnaamijyo kala duwana jiro oo runtii kala fudud waddanka canada laakiin haddii lagu yiraahdo canada ayaan fiise shaqo kugu geynaya waxaad tiraahdaa maxaa tahay adigu marka maxageed ka keentay dowladda canada ilaan dowlad musuq maasuq iyo wax lagu keeni kara maahan xageed ka keentay ilaa uganda fiisa kama keenays kenyana kama keenaysid fiisa kenyan kuu keenayaa haddaad tiraa anoo soomaali joogo waa ka qaadanayaa fiisa ugandan kuu keenayaa waa macquul laakiin fiisaha canada xageed ka keentay aduu agent companyaa tahay oo waxmaad ii apply garanaysaa hadduu agent companyaan ahay oo dadaan u hayaraya ku yidhaahdo oo wax macquula oo la qaadan karo laakiin inaad wax walba iska qaadataa macquul maa barnaamijka weydii aad ku tegayso si kasta oo aad ku tagta canada si kasta oo dhib yaro si kasta amaha dhib yaraata amaha dhib badnaatee si kasta oo aad canada ku tagto process aa jiro ma waxaad raacday yukon aad raacday barnaamijka yukon aad raacday ma waxaad raacday barnaamijkii provincial nominigii miyaad raacday system noocee ayaad meesha ugu geynaysaa kadib waxaan ka cabsanayaa dadka asxaabta oo meesha la keenayo ama laleeyahay fiisa la idin siinaya inay fiisu uu yahay tourism inuu yahay ama fiisa dalxiis inuu yahay fiisa dalxiis marka meesha lagu soo tuuro dhaqaalo fara badan lagaa qaatay dadka qaarna waxaa laleeyahay calshaan ilaa aan canada ku geyno lacag kaa qaadi mayno canada marka lagu keeno oo dhexda lagaa soo geliyo adii ruuxaaw aad xabsi gasho oo aad macnaha maxaa lahay ku nolol weyso oo aad ku rafaato adii lacagtaadiina lagaa qaatay madanaa kuugu jirta dana kuuguma jirto allayleh marka asxaabteeda qaaliga iska ilaaliya waxaa jira qolooyinka aan idiin sheegayay oo iyaguna waxaa jira ka faa'iideysanaya oo aan ku tilmaamay magafayaasha social media.